bsmllahi wa kafa salaamu ullahi calaykum ardada qiimaha iyo qaayaha waxdheerow kanina waa cashirkii sideed iyo lixdanaad kaasoo ciwaankiisu yahay ri rogress codkana waa macalin adam increse is tht Came running towards me. It was no use pretending that I had not seen him, so I waved to him. I never enjoy meeting Part Dykes. He never has anything to do. No matter how PC you are, he always insists on coming with you. I had to think of a way of preventing him. From following me around all morning. "Hello, Bert," I said. "Fancy meeting you are." "Hello, Elizabeth," Bert answered. "I was just wondering how to spend the morning until I saw you." "You are not busy doing anything, are you?" "No, not at all," I answered. "I am going to." Would you mind my coming with you? You ask it before I had finished speaking. Not at all, I lied. But I am going to the dentist. Then I'll come with you. You answered There is always plenty to read in the waiting room. Gerend Verbal persistent Ayu to Hawe Nanabui Nanab. nacas doqon intaba af soomaaligu uu yahi aay anigu crost waxaan gudbay bay tiri the street waddadii ayaan gudbay to avoid si aan uga fogaado meeting him la kulankiisii bat laakiinse hesowme he wuu arkay and kame uuna yimid running twarts me isagoo aniga igu soo cararaya it was no use ma ahayn mid las مت استعمال له مت شقين إيسا برتندين إنا معنيه معني it was no ما إيسا أهين يوس مت شقين إيسا ما أهين برتندين إن لا إسكاردك دقو معني ما إيسا شقين كرين إن آن إسكاردك دقو أما آن متلو that I had not seen him إن آن إستغو آن آن أرق وح شقين آي ما أهين so she that's 30 I waved to him كعنتان أهاتي معني ما تاما in aan jilo inaanan arkin ee adkayd gacantan isaga aati i nevr enjoy anigu marnabo kuma raaxaysto meeting la kulanka bert dis ninka la leeyahay he never has anything to do isagu weligii wuxuu qabta ma leh nowmatr waxba ma ahan how bcu r sidaad u mashquulsantahay isagu xaggiisii waxba ma ahanmaradmarwaba wuxuu ku adkaystaa ninkaasi mashquul aho ama mashquulsanaan oncwit yu inuu kusoo raacoiuwaa inaanka fkraanigu waxay of... ahayd inaan ka of... fakero ama waxaan ka fakerayay rvnting him mamnuucidiisii jaridiisii frm m raacidda u aniga isoo raacayoub dhan ga reebi lahaa ayaan ku fekeray hlorhlo riidayaan dhahay ay tiri faetkulan layaab leh ur rajootaadelia jootaa aatuayaablasaarayhothhlo liabeth ayuu yiri isagoo jawaabaya hlo liabeth rrwuxuu ku jawaabayhlo wuxuu yidhi i was just anigu hadda ayaan wndring waxaan la yaabanaa hw to sen sida aan u geliyo ama aan u bixiyo wakhtigaygii the moning subaxnimada untiu ilaa iyo adiga aankaa arkayba waa amashquulsanaa waxaan ku mashquulsanaa war sidee wakhtigaaga isu dhaafasaa maanta yu are not busyadigu mashquul kuma batid waxaad samaynaysid So, so, mano no, maya nt at l maya gebi ahaanba warka ah sheegtay ma ahan i anwered ayaan ku jawaabaybay tiri taan baxaya aadhaay would youmid maxaad ka qabta haddaa baxaysid my cming with you inaan kusoo raaco he asked ayuu weydiiyey before i had finished speaking kahor intaanan dhammayn hadalkiiba saasuu yiri tl maya iliad benbaan sheegay ima soo raacaysid ilyad ben baan u sheegay tiri but laakiinse i am anigu going tto the dentist bixitaankayga anigu waxaan aadayaa niyow dentistaha saasaan ku dhahay bay tiri meeshaan u socdayna maaha then kadib icmwit yu waanku soo raacayaa h anserd ayuu ka jawaabay anaabkii aris waxaa jira lyshd iyoo وافي تريد آه. مال وحلوكو أخريو أو وافيا أيان كتال in the waiting room قولك سوكتانك مرتدة دختارك انتو سنلا كل من أيكو سوكان لبما لما يشعسنا اسكا فادين وراقا هاي جورنالا دان اسكا أخرين هيا أدنا الكاها لغا سو معنى سيوا سي لوغا بحصة مالي ويه معنى آي أنيقو كروستو وحاين جريد استيريد ودادا avoid to avoid si aan uga fogaada meeting him la kulankiisii but laakiinsee sow me wu arkay rismi isagoo igu soo cararaya cafwan it was no use pretending ma shaqaynaynin jilit ah uh, that i had not seen him in aanan isagu arag so sidaas darteed i wave to him gacanta ayaan u haatiyey i never enjoy anigu marnaba kuma raaxaysto meeting bads la kulanka badgs he never has anything to do wuxuu qabta maleh ws isagu shaqadii ma ahan si kastoo aad mashquul u tahay always nssts isagu had iyo goor wuxuu ku adkaysta coming with you inuu ku soo raaco wey totino waxaan ka fekerayy way of preventing habkii aan isaga goyn lahaa ama aan isaga jari lahaa from lloi me si uu iisoo raaco arounin subxioo dhan hwaxaan ku ii war kulan yaab leh halkanba waad joogtaa elein hallo elizabeth elizabethay bert anthred bert wuxuu ku jawaabay i was just wondring anigu hadda waxaan la yaabanaa how to spend sidaan ku bixin lahaa the morning subixii antil ilaa iyo isowyo adigu aan kaa arkay you are not busy doing anything ayou adigu ma mashquulsanid waxba ma qabanaysid sow ma ahan no n at maya warka aad sheegtay ma jirow ard ayaan ku jawaabay anbaxayamaxaad ka qabtaa myy imaanshaha aniga aan kusoo raacayo iyo akd ayuu ku jawaabay befor adfinishdspakinkahor intaan hadalka dhammayn maxaae hadalkiibaa socday tu waxaad ku aragtaa horteeda ku qorantahadalbay sii waday isagaa soo dhexgalay wey myd benban sheegay bad laakinsemttdtstn usocdaa then kadib il come with you waan ku soo raacayaa he anserd ayuu ku jawaabay theris always waxaa jira alent to reid macnihii meel waafiya wax lagu akhrista ayaaba ku taal in the waiding room qolka sugidta ee martida cmrhesarace waxaweeye fahan gaaban weeye anser ka jawaab this qs su-aalahan in ntmorthen waxaan ka badnayn words toobata eray o ded elizabeth elizabeth, elizabeth rime isku dayday to avoid inay ka fogaato mitting birtd la kulanka birtdi ornod miemay Was she able to do so in a silasamaiso or not, even though Alena Alena Elizabeth, Elizabeth, Gabad tried her I tried to avoid meeting Laculancum uh, Bathedex, even though in Kastor, uh, in Kastor she was able to do so in Kastor she did a wooden labo did he alwayse isagu mar kasta insistemk ku adkaystaa oncmonacmang hr macnii inuu iyada wehel u noqdo acma waxaa weeye wehelid wey haar iyada odtamy what did she have to do maxay ahayd inay samayso saddex weerxa ayaa weer xaggee ayaa didshe iyadu telhim ay u sheegtay she was goyin inay u socotay waa ay sababtay ayaa dhirhii isagu say uyihdaa oo u yidhi he would come with har in uu iyadoo raacayo wen composition waxa wey curin riray dib u qorbaalaguyihi the sentences jumladaha bilow oe hoos ku xusan using adigoo isticmaalaya the joining werds erayada wax la isugu xidho inrts ee qoyseyn ku jira derwos waxaa jiray eedentist dendista ayaa ku yaalay nearby meel u dhow macnihii dandista ayaa meeldhow ku yeel She knew him is way where he ran away. Heodu where he ran is Sago. Well, see one accent. Elizabeth, Elizabeth decided, would go to go there in a halkaado a dentista. She heodu would explain where is Sharrih karta. Ah, what had happened would I asked whom in order to Baladonia. There was a dentist, dentista a dentist near by, mela kado. As she knew him, see the Ugaranese is a well, Sifian a say." Whom Kaso Elizabeth decided Elizabeth to go there in a Whom Kaso she would explain a sherry What her at at ah, sorry, sorry, afwan. darwos waxaa jira ee dentist dentista ayaa jira near by meesha u dhow aas sidii shee iyadu neew ay u garanaysay him isagu well e ama waxaa dhigi kartaa she new him hmshe new him well whome he is a uh, in kastoo ay iyadu macnii sidayba u tiqiin midka uu yahay si fiican Elizabeth gathered the lady in order Elizabeth gathered decided wax go asatay to go there si halkaas u aado in order to explain to u what had happened wuxii dhacay part nickelley was in the waiting room Elizabeth spoke to the dentist Elizabeth waxay la hadshay dentistaha ama ilahad laysay dentistaha he told her u waxay u sheegtay to leave at once in ay mar through ay si toosa uga baxdo another door albaab kale wile iyo an baad isugu xidhaysaa saddex elizabeth gabadha laleeyahay left waa ay tagtay ama waxaan analkuka caawinaya waxaan leenahay beerta ninka la yidhaahdo swaitingwaxa uu ku sugayey intheaswaiting waa uu ku sugayey was in the waiting room waxa uu ku sugayey qolka martida while intii elizabeth elizabeth spoke to ay la hadlaysay to the dentistdentistaha an hdwxanausheegtay hetold he haar wuxuuna u sheegay to leave iyadaasi waxa uu u sheegay in ay ka baxdo atois halmer through another door albaabkaleh dhaktarkaa u sheegasaas there, <saddeh> Elizabeth Gabadele left Y. The dentist, the dentist, to went to into the waiting room. All kusugai Do you want to to have your teeth examined? Il kahaga in let each have you. You asked at part. Are you a after an asked pert if Helen elizabeth left elizabeth taked and the dentist the dentistina went into the waiting room holka uh, martida and asked the if uh, he wants his his teeth to be examined in ilkiisi labaro letter riting warqadda sidai loo qoro rit qor baa lagu yiri four centens afar jumladood begin wit adoo ka bilaabaya eah of mid kastoo kamida the fllowing waxa soo socda waa in aad ahaataa mid aad ugu caraysan with me for sidaa darteed aad ugu caraysnataa ai anigu ajsad hadda ayaan maqlay hata i anigu hat waan necb ahay to camplain inaan cawdo bad laakiinse wakhtiga qaarkii ago macnii wakhti gaaban muddo laga joogo aay anigu saas saas soo rog key structurs waxaa weeye furayaasha dhismooyinka i cross the street waddada ayaan gudbay to avoid si aan uga fogaado meeting him la kulankiisii k cambar u barbardhig baa laguyidhi key structur fifty fura dhismeedka koob iyo kontonaad aan iyo boqol iyo tobnaad

he isagu so enjoys so waa uu ku raaxaystaa balaying ciyaaridda fuotboll ee kubadda hhe isagu so cambalidle gebi ahaan deis wuxuu xaqiraa taking it qaadashada shayga fymeeting kulan la yaab leh uh, ukulmad cool kulamid kulamid weeyi kulamid uh, la yaab leh oohin ma aysan shaqaynaynin at arintaasi ku saabsan tmanii qiimi ma yeelanayso t akawalwelideeda icantst aniguma istaagi karaayo beoble dad ayaa shouting qaylinaya hada shooting eray meel shooting ah toogasho ah haruunta siif cashirkiisii waxaan ku sheegay shoutig cafana

ai antistadblai anigu kanti standa ma istaagi karaayo biible dad ayaa shouting kaylinaya aan bushing macnihii isbuurashana samaynaya antu c mawaadan arki karaynin im bsy riting anigu waxaan ku mashquulsanahay qorida qorid baan ku mashquulsanahay willyou mine maxaad ka qabtaa opening furida ha window ee daaqadda id mind anigu waxbo kama qabo waiting sugida intaasoo dhan waa grand verbl oo mar su-aal lagu tusaayo mar ahbaar lagu tusayo mar diidm lagu tusaayo i mar su-aayo diidm ambayr u barbar dhig baalaguridiyy sntnc jumladahan wldyou mind maxaad ka qabtaafuridath window edaadaomind maxaad ka qabtaa myopng furitaankygi aanfuraayo the window daaqada fnwriting qorma cajiiba lttr h a warqad sidaas oo kalaa fansy har writing qoristeeda cajiibka ah ee letter like that warqad sidaas oo kala c se arkid heir maqlid aan smail urin stadi baraal guur this exampls uh, ee decentis jumladahan baro i sow him anigu waan arkay coming isagoo imaanaya he hate imaanshihiisaan arkay ama waadhigi karta he head waa uu maqlay mi aniga opening the door anigoo albaabka furaya furitaankayga albaabku arkay ian anigu smeil waan urin karayaa somthing brning wax gubanayaan urin karayaa doomaro tdbaraalgurjumladahan i anigu went shoping dukaamaysi baan aaday this moning subaxan camimow swing dabaalasho u imow with me tomrrow beri ma dabaalasho i raacwey exrcs layliyo e undrin hoosta ka xariiq all the rs dhammaan ficilada in the assage ee qormada ku jira tha nd kuwaasoo ku dhammaanaya in ingin g ku dhammaanaya b gift c si baa lagu yidri the correct form qaabka saxda s of the s ficilada inree qoyseyn ku jira do not refar to dib ha ugu noqonto the bassage uh, qormada antlo finish ilaa adigu aad ka dhammayso the exercis layliga i anigu crosst waan gudbay the stret wadada to avoid inaan ka fogaado meet maxaan lehna metig

la kulankiisi bertdx no matter dhib male how bc u r sidaad mashquul u tahay yaalways isagu had iyo gore insistis on wuxuu ku adkaystaa kam maxaan leenaha coming with you inuu usoo raac i anigu had to think waxaan ka fekerayay armerhim frommen followim mrnsidai subixioo dhan iisoo raaci laabaan ka fekeray hallo bert isaid waxaan iri fan meet mxaaemet waaba joogtaaye kulan la yaab leh oroteranr lizabeth high ayuu ku jawaabay i was jstnr waxaan la yaabnaa h tthw to, to spend sidaan ku bixin laha the morning subixi oo dhan wakhti ahaan antil i sow ilaa adigu aan ka arkay yu ar not busy maxaaledoiwaxba ma qabanaysi msommy waxaan kujawaaamit waan sii socda widyu min maxaad ka qabtaa mycomamy comi imaanshahayga ama raacitaankayga with you adiga aan ku raacayo yo akad wuxuu ku jawaabay before i had finished kahor intaanan dhamaynin aiadakiama dlidi c it qor jumlado qor beginingwith adoo ka bilaabayo ah of mid kasto kamid ath It's no use, Hanlanai. Um, beginning with other mitkas of the following, it's no use mahain uh, waples kayaliyalo. Not seeing you in another, adequate ko Sasa Let us go ampano. Forgive, Afi, my, do you deny? He came uyi I am busy with my school. So I always enjoy moral bunkuraiesta. Would you mind? Persistent. I crossed the street to avoid meeting him, but he saw me and came running towards me. It was no use pretending that I had not seen him, so I waved to him. I never enjoy meeting him. He never has anything to do, no matter how busy you are. He always insists on coming with you. I had to think of a way of preventing him from following me around all morning. Hello, Bert. Hello, Bert. I said, "Fancy meeting you are." You here? Hello, Elizabeth. Bert answered. I was just wondering how to spend the morning until I saw you. You are not busy doing anything, are you? No, not at all. I answered. I am going to. Would you mind my coming with you? He asked it, before I had finished speaking. Not at all, I lied, but I'm going to the dentist. Then I'll come with you, he answered. There is always plenty to read in the waiting room. Artada new concept English practice and progress. عشر كعوان كيسو يهي persistent هالكاسي ايو انك قدن يهي هادي او وح غلطني غلطات كيني وانا صحي كرتان هدا او وح صحنين صحينا وانو قو تاقيري كرتان وجددو ما هان انا قو مقع كوهلنو مال كوهلنو مود ايو نول معنو وحا وي سي اد ادنكو او فائد ستان قف كستو دانينيا اما قو دارينيا ان قد انجريسكت uu kaga faaideysto buggan racti rogress waxaanu ugu tala galnay in si saaxiibtinimo leh ama si walaaltinimo ay ku dheehan tahay aan isugu faa'idayno annagoo aynan sheeganayn in aan macallimiin idiin nahay laakiin aanu nahay dhammaanteenna arday isku mid ah kala faa'iidaysanaysa buggan wconcept english book qaybihiisa kala duwan oo la sharixi doono islamarkaana haatan uu inoo socdo ractic rogress farqaddaasi waxaa loogu tala galay qof kastooo afka soomaaliga yaqaana dar a leh inuu uga faa'iidaysto ee danaynaya luuqaddan inuu ka barto si kastoo ay tahayna buggan waxa uu ku duuban yahay casharadiisii fasiraad ahaan labada lahjadood ee afka soomaaliga ugu waaweyn may iyo maxaa iyadoo qof kasta midda uu yaqaano uu ka bara karo waxaa laga yaabaa mustaqbilka in manihi baraha internetka xataa lagu soo baahiyo qofkii uu soo gaaro iyo qofka ma arkayse laga yaabo in siyadhee ahaan uu u helo intaba waa lacag la'aan waxaa ka mamnuuca buuggan in, in qof kastooo soomaali ah inta fasiraadiisii la qaato ganacsi ahaan laga iibiyo oo laga ganacsado hor alleh ayaa loo diyaariyey waxaana loo diyaariyey qof kasta oo soomaali ah si uu uga faa'iidaysto ee doonaya ama danaynaya luuqadda ingiriiska in uu wax ka ogaado ardada qiimaha iyo kaayaala how casharkii siddeed iyo lixdanaad kaasoo ciwaankiisu yahay bersistanti haatan halka halkan ayuu inoogaga dhan yahay casharkana casharka xiga kahor intaanu ka, ka kulmi doonno nafta la isu dhiibaya naftaydii iyo naftiini waxaan u dardaarmayaa labadaba rabbi ka cabsiga camalkana ilaahay dartiisii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal faraysaa daraaddii eba wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay maxaa yeelay dhammaanteenna waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida warankai israa'iil ayaana inugu soo maqan waxaana ku xukumannahay geeri aan ka baaksasho lahayn waaran baana inoo go'an taa macnaeedu waxay tahay adduunkan gaaban in aan ilaahay kaga cabsanno sababta na loo abuuray xikmadduna ay sheegayso in aan ilaahay ku caabudno jiniya insiba sida ayaddu ay sheegayso loo abuuray inay rabbigean caabudaan sida aan ka warqabno ama diinta islaamka dadka macnihii odorosa ay inoo sheegaan had iyo goor waxaad og tahay ama aad og tihiin in ilaahay inta caabudda marka loo fiiriyo bani aadamka iyo jinka aan la soo koobi karin ilaahay kuwa caasiya oo keliya iblas marka laga reebo waa bini aadan iyo jin unbaa laga helaa iyagaana nolosha ugu fiican la siiyey iyo jaanisyada ugu badan ee adduunyada iyaga ayaa loo raaxeeyey badahan iyo buurahan ma arkayse dahabka uu dhex yaal intaas oo miro ah iyagaa inta badan ka faa'iidaysta geela waxa uu cunayaa qodax لكن بلي ادم كوكولا يا حنان مدمونا ميرانا ديفا يورا الى هي سيي هادنا سيدا سي تاي gil امالو امالودي فبين اسي مجرو او دمانتو هتاي gildeha الى هي بيوتا بي معناها هيك مدى كدم بسا ابوركن هادانا هاي بلي ادن وحت هاي انان اشردة نوراشا ماني هيك داماتكا ان لانا نوشا كايسن

وحكي شدنا أدو حسيقة شتيد هذا بعضي أنا كل يا راضي وأدا يدا أه كر كره اللي هذا محي اللي وواجب قفل والبو بلي أدنى صارا قاسة مسلنا إن رنت يسوع شجنا إسلام ركنا سيس الراحة يوونا أحسن سامي أه ونا ج يسوع سو كت سكستو صورة جلا أرضا قيمة هي قاية على هو وحن رجينا عشر كي سديد يا لحدنات برسستنتي إن أت كبوتين إسلام ركنا aan idinka xaqabtirnay buuggan waxaa qorshihiisa uu ku yimaaday dalab ay e arday soomaaliyeed soo dalbadeen in looga faa'iideeyo newconcept english book ee macalinkoogu adam ingrease somaaliya berry wax uga dhigi jiray haddaba fikraddii ka dhalatay dalabkaasi baa waxay noqotay in la ballaadiyo ardada soomaaliyeed ee ku hadlaysa afka soomaaliga labadiisii lahjadood may iyo maxaa قاف ولب مده او فدود يهي لبدل اللح جدود مدك او فهمي كرا يو لوغو شرحو سي لعقل يدو استرس انجرين سي دو كلانا وحا قابال كلو دياري بوغن فصيرا دي او يهي ان قاف او ما دام الدنيا دو اي هرو مرتاي ميموري انتو كشبتو موبيل كيسو او كشبتو ديارات يدون سفر ميلو البقو كجرو هدو جنع سديح شانو يهي يهي uu dukaankiisii dhex fadhiyo ama gurigiisii uu kaga faa'iidaysan karayo luuqadda ingiriisiga inta uu koobaya buuggan haddaba cashirkan cashirka xiga kahor haddiina la kala qaato ballan tannada waxa weeya ardada qiimaha iyo qaayaha waxdheerow in aan ku kulanno xawdkii nebi maxamed uu ugu darbiyey mu'miniintiisii biyihii qaboobaa ee malabka ahaa ee xawdka albaabka jannada hortii laakiin ebe hay naga yeelo kuwii halkaasi يا كعبة هدي كهرنا لك لقاتنا نفط اللي يسودي لا اسمه مسينة عشر كان عشر كقدم بيا أما حجة كهر بلنت النذو حوية إذا ما اللي أرضيه كانت الفردوسة فردوسة.